وأنا سيمودي نامات دولة هوسة حوشيد ما يرى رنتي إلا دولة هوسة وسيدي ما هذا هوسة كسرتها عاوسة هوش أودا مثلنا تونا وكلور دينا طلاب كان يعلن لهم فرسمه واحد دون الليل إن أنا نروح نسي عاوش شقينا دولا هذا بل كسرنا كل جيل نشتغل الليل كان كسرنا كل سنة إن يستين وقول حران سعاونا وشقيا ويعالم كهين بالشقيا شغل كنا أنا كل حبين بالقطع مكاديات بهم مسنتين ميديا أنا وحنا لنا بومبونية باشا وحي فرمرة تذكر دكتور ذا ميل هكوفو جنينا حاجة ولا ضاع يحمات وح الله يابا وبسيدة وحيابها كوفو يعني ما أنت علماء الدين كي يصلادين تي وحي ورمى سيران بحفظ برسم كنوجيمي إن وناك لقى وضع الشقاية أيان أوبلاناي وناك إن لقى الشقاية أيان أوبلاناي ميديا أنا تاسع ما توانا جمعنا إذا إن أوبلانا ذاتك كلام برشيد أنا ما أنت ورمرك وجعليهن dhibaatadan ugu weyn ee maanta aan meel walba gaarsiinayna waxa weeyaan dariiqa ugu dhibaato badan waxa weey dariiqa Sheekh Cismaan u talaabaya oo dhibtiisu aad u badan too bari hore ma inaan dareemi jireen gacanta Ilaahay mar bay soo kordhisay inagu horma hayno roobkii ugu xooga weynaaba hadda daay dhibaato keento dhimasho timi in ka badan imika 2 iyo 3 dhakhtar ka jeefaan qaar waaba ku dhinteen oo ku tagan Allahu naxariisto waxaan jecelnahay hawsha madaxweynuhu oo imanaya duleeyaa inaan fariintiisana gaarsiino bulshadana waxaan leenahay war maalinta ay gaadho qaadan in la idin soo doono wadada ku saabsan inaynu ka qayb qaadano tan uun maahe meelaha kale dhibaatada jirto inaynu iska kaashano horumarka aynu iska kaashano halka waxaan filayaa doorka dambe iyadoo bariisha in laga talaabo insha Allah rabbi leeyahay aad iyo aadna waa maasantiin hawsha kulay saasay naga soo xirmaysaa waxaan jecelnahay hawshaas way dhaqaaqday sida ay u bilaabantay dadka guryaha wadooyinka dhinacyadooda waxaad moodaa wadada la xijicladeeda inayna dareemin wali meelaha qaar kood waxa moodaa moosaskiiba wali socdo laamigiiba lama qabsan dad baa naxaro xulay war hal la furo kuwa hal la furo biyaha la dhaafiyo wadada haddii meelaha carrada laga qaado dareerishka shirkadda waxa leenahay dareerishka sidii loogu tala galay waa in loo dhameystiro dadka guryaha ku garab leh kulay amar baa jira aanu go'aan wareegto wasiira oo la doonay 3 mitir qof walba 3 mitir ka soo horeeya inuu dhameystiro oo dhiso annagana waajib naga saaraya inta hadhay inaanu dhameystiro marka dadka guryaha wadooyinka ku garab leh ha ka daayaan moosaska iyo carrada ay dhigayaan biyaha u joojinayaan ee laamiga way laamiga haduu jilco gaari markuu dul maro way way jabaysa tan hadeer balaha away jidkani waa jidkii isku xidhaya airportka iyo jaamacadda Amuud oo marba in la dhameystirayo waad ogtihiin markii hore jaamacadda Amuud ilaa 3 kilomitir hore toorgaab bay soo gaarsato waxaana taada agteena intii labaadna waa tan hadda la wado oo waxa iska kaashaday oo runtii inta ugu badan ilaa imka wada jaamacadda Amuud hay'adda Dhaay dawladda hoose iyo magaalada oo iyaguna culimada adduunka dhex galay runtii iyo dhidaro farsamadii wada jidkaas waa ilaa airportka waa jid aad iyo aad muhiim u ah annaga iyo meeyirkuna hadda waan ka ballanay jidka hagaaj ma ahayn samayntiisa hore dayactirkiisa iyo gacan ku hayntiisa magaalada Boorama bariga ka dhisanay shirwac ku magac dheer ilaa jaamacadda Amuud waxa ku shaqalay jaamacadda oo aan rabno waliba oo reeri dad baan u qoray biyaha inaan ka ilaalino dhirtiina halka kaga soo bilow labada dhinac dhir ku beero wixii ka sheeyana intani waa jaamacadda Amuud oo Ilaahay la jiro ayaa inta ku shaqalay intaana waxa ku shaqalay dawladdii hoose iyo dadweynaha magaalada Boorama oo iyagana Ilaahay la jiro iyo Soomaaliya inta kaleba intaana waa annaga ka dhinaciisa ka baxdana waa bakayla qaleen